السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان سوا وناكسن كسر دواد المقال كانوا حنكو يجدون ناقض برضو روكو سابسن دوني ذا كوبا داعكتا ادي انكو عصوب تاي داودة فلا سبسكرايب نوصر سي شير غرا صاحب دينا لو داقا برامجكو حنكو يجدون ناقض برضو روسان دي شاقني داودة يا لايك انا نقول لي رجلي سان ناسكو ضايا ادباني ديكا مهد علنا الناس ادقو حرنتين برتين نمروبا وحنزين كلنا هاي ادد ملسنتين طبعا نادي كوبدا عاقتا بلوز جيرسي بريهان با waxa loo sadarinaya wiilka Aguero ee kooxda kubada cagta ee Man City kasoo baxay gibi ahaanba ay kala dhamaadeen in garoonkooda ku soo degi doono isla markaana Stamford Bridge weerkeedu hoggaamin doono طبعا ninkan laaib khibrad badan laaib sanado ka dagaalamay laaib lagu xasuusatan 2012 kii ilaa hadda gool far badan isagu dhaliyay qaarkood go'aamiyay oo aha isla markaana kulamo badan dhan kale u rogay natiijadu u bedelay طبعا تاريخ دي سوح بدن بالغة شاكية ولي بحتى اكس اكس بان هروغة دياري نيما دوني نو هالكو وكودا شاو وكسو برباري يولي بان رشي سكالة انان كهذا لنو و اكس اكس اقوارها داتكو غورتي دوني دي عيارة عياد كيليسا كسو بعيسا واد اركي كاليسا لكن وحان كهذا لنو حايتهاي انو كميديا كو وغوفي عن دوني دي كوبا داعكتا معناها saddexda ilaa afarta xidiga weerarka ugu fiican dunida hadaan ku soo darin oo weeraran shanta xidiga ugu fiican weerarka oo ku soo dareysa marka la eego Premier League aan ka koowaad daan seenay labaad wad seenaysa oo Thierry Henry ala Shearer ee isaga saddexda xidiga markaasi buuq uu ka yimaado ayaa la doortaa ma midkan midka umba la yiraahdaa xidigan waxaad ogtiin markaasi naadiyo dhowr inay doonayaan dabcan xitaa marka Latin America naadiyo ka dhisanaya doonayo markaasi laakiin isagu wuxuu isu arkaa wali inuu ka ciyaari karo Europe wuxuu doonayaa Europe inuu sii joogo hadafka koowaad waxay tahay in wali uu haadir ahaado koobka dunida 2022 Messi iyo waliba saaxiibadiisuna uu ku weheliyo wadankaasi qadar oo koobka dunida 2022 ka lagu qaban doono hadii uu eebo qadaro marka la eego naadiga kubada cagta ee Chelsea ayaa loo saadarinayaa wiilkan inay qaadan doonto samarkana la way iyadoo doonaysa iyadoo haysta xidiga dhowr heli kareysa marka Haaland iyo kuwa kale oo dhaqaale ahaan ku bixin kareysa maxay ku dooranaysa marka la eego xidigan xidigan nadii kubada cagta ee Chelsea horta faa'iido umbu u keenay doona qasaar ma waxaan ognahay sanadii la soo dhaafay xidigo daa ama daadiisa ku dhaw ama ka badan bayagu inay keensadeen qarkoodna ay ku fashilmay marka la eego higwayn baa la keenay xaritoor barnaamijkii baxayaan kaga hadalnay marka xidigay ku fashilmay laakiin xidigan mid ka wada ku dooranaysa waxay tahay xidig ka ciyaaraya Premier League macnaha xidig yaqaan horyaalka xidig aan u baahnaan doonin waqti dheer in uu la qabsado horyaalka waa mid ka wada marka hadafku waa kooxda kubada cagta Chelsea sidoo kale laacib dhameystirka kubada ku fiican marka la eego higwayinkii sanadii ugu dambeeyay kaantii kuwii kalaba lama bardhigi kari saddexdan Aguero markay timaado dhameystirka kubada sanduuqa markuu ku jiro laacib dilaa ayaa la yiraahdaa laacib markaasi shuudka uu shuudayo shabaqa markaasi la goon jiray golayaasha macnaha laacib ay fudud tahay in markaasi si fudud uu la qabsado kooxda kubada cagta Chelsea hadii marka dhaawacyo dhibaatooyin kale uu ka fogaado macnaha nadii kubada cagta Chelsea faa'iidaas ay keenaysaa waa labada arrin ee markaasi iyagu ay ku doonayaan Tuchel iyo waliba tiimkiisa wiilkan inay keenaan Stamford Bridge sidoo kale luminta joogta wuxuu siinayaa khibrad marka la eego dabcan Giroud waa joogan ognahay laakiin Giroud Aguero isku maaha marka la eego dabcan waxaad ogtiin xidiga Timo Werner waa da' yar yahay waxaana mustaqbal uu leeyahay sanado kale isaguna ciyaaro marka la eego Abraham waa la mid laakiin xidigan kaliya wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad taama helo isla markaana uu ku ciyaaro kadibna markaas isagu hoojisay isaga ayaa qabsanay Aguero marka Chelsea ayuu aad ugu dhow yahay geesta kale naadiga kubada cagta Manchester United shalayto su'aal baa la weydiyay ninka Haaland baa wax laga weydiyay markaas dabcan ninka Solskjaer tobaraha kooxda kubada cagta Manchester United ayaa su'aashaas la hor dhigay hadii United ay ka mid tahay naadiyada marka la xajoonayo wiilkan Menariol waxaan ognahay markaas in galgal fara badan isagu u leeyahay isla markaana Ingiriisku ba hoola adag uu ka wado sidii wiilkan uu geyn lahaa naadi Ingiriisana hadaba uu ka shaqeynayo inkastoo ka hor marka kooxda kubada cagta Barcelona iyo naadiga kale Real Madrid ba la soo hadlay lana soo sheekaystay sidii maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay naadiga kubada cagta Manchester United aanu ka horeyno Manchester United si cad umay sheegin wiilkan laakiin boosku waa ka bannaan yahay oo weeriyahan kooxda kubada cagta United waa uu noqon karaa sababtoo ah nadii kubada cagta United booskaas hadda xidig jooga oo booskiis isagu buuxin karaa ma muuqdo la Rashford wala Martial marka la eego Cavani-na waa iska daa marka United laakiin United hal sabab oo weyn ayaa jirta oo dadka qaar iska indha tirayaan marka la eego uusan ku iman karin cilaaqada ka dhaxaysa isaga iyo Mourinho
dhawaan haddii aad xasuusto min Ariola waa hadlay muxuu yiri ma taqaanaa macnaheedu waxa ahayd inay kala dhamaadeen waqtigii markaasi Pogba isku dhaciyeen wali wala isku dhacsan yahay laguna kala dhamaanay heshiiska oo Pogba kama tagin Manchester United mana joogayo sababtoo ah ilaa hadda mustaqbalkiisa ma naga hal xilareed baa lagu daray xilareedka soo socda markaasi waa dhamaanaya hadii markaasi aan heshiiskiisa lagu darin nadii kubada cagta Manchester United marka hawl adag baa sugeysa ku saabsan Pogba lafsadeeda sidaas darad waa mushkilad muuqata oo labada dhinac u dhaxeysa Manariola iyo waliba Manchester United waqtiga hadda la joogo laakiin hal mid faa'iido way ku haystaa United Solskjaer iyo waliba marka Haaland cilaaqad wanaagsan baa ka dhacaysa waliba xitaa waqtigii uu isagu ku biiriyay Dortmund waa ka ogolaaday Manchester United inuu yimaado waana sababta marka leeyahay United fursad bay u haystaa laakiin dhanka kale inay u hoggaansanaadaan dalabaadka ninka Manariola waa in waxa uu yiraahdo ay aqbalaan xoolbu isagu yiraahdana waa inay aqbalaan marka leego dabcan lacagaha wiilkan iyo cumulada uu isagu helayo inay noqoto lacag aad u sareysa isla markaana ka badan lacagii marka Manchester United markii hore ay ogoleed inay bixiso waxa yar 45 milyan bayad maanta imisa ay noqonaysaa talaxumada waa tan marka shalaytoole imisa 45 milyan baa laga hadlay maantana aad arkaysaa lacagu waa liya marka leego qodobkan in lagu daro way dhici kareysa Manchester City su'aal isla toddobaadkan la weydiiyay ayaa jirtay Pep Guardiola ku saabsanay wuxuu sheegay dadku idil inay ogihiin beedkaas inuu xiray macnaha inay wada shaqeeyaan lacab isagu wakiil u yahay iyo waliba ninka la yiraahdo Manariola lacab wakiil u yahay Manariola iyo Pep Guardiola inay adag tahay macnaha cilaaqad wanaagsan kama dhacayso hal xilareed wixii markaasi ka dhacay Pep Guardiola iyo waliba Ibrahimovic oo doogeyden tani waqtigaas cilaaqadoodu aad bay u xumayd marka leego meel kasta uu tagana Manariola iyo ninkan marna iskuma soo dhawaan iskumana marka fiicnaanin xaalkuduna aad bay u xumaa iyadoo markaasi loo geeyay cilaaqadaha marka rag kale kala dhaxaya laakiin Pep Guardiola iyo waliba ninkan marna iskumayn soo dhawaan aad bayna isugu xiyeen waana sababta keenaysa marka Manchester City caqabad inay ku noqoto heshiiskan marka laba Manchester mushkilad weyn waxaa ku noqonaya Manariola oo labaduba cilaaqadooda wanaagsanay nadiga Liverpool la hadda lama soo hadal qaadin qaabkii u heshiiyaan marka Guardiola lama dhacsana qaabka Manariola iyo gorgortankiisa la xisaabtankiisa iyo weli marka sida mar walba uu u galo uu ugu lug leeyahay arrin kasto ku saabsan laacibka ninka marka lama mid ah wakiilada kale waa wakiil aad iyo aad u galgal badan aad markaasi caan waa adiga kooxday baad is leedahay haalan uu ku dambeyn doonaa maanta waxa la ciyaari doonaa kulamo badan oo Premier League uu ka mid yahay Liverpool iyo Arsenal kulanka aad buu xiiso badan yahay ciyaar marka la wada sugeyn noqon doonta adigu kulanka maxaad ku saadaalin lahayd natiijadiisuna hoos noogu soo qor aad maasanteen salaam. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wanaagsan door wanaagsan meelba aad joogtaan ku soo dhawaada muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta qodobka ugu horeeya intaan gelin waxaan ku geysinayaa caawa inuu jiri doono barnaamij xiiso badan isla markaana uu yahay mid markaasi aan ugu talagalnay daawadayaasheena inaan ugu madadaalino isla markaana madaysiga toddobaadka anagu magac dareenno hadii uu Liverpool ka noqdo kaasoo aanu kaga hadlayno dhammaan qadiyadaha quseeya dunida kubadda cagta iyo waliba garbaashka kooxaha xiyaaba badan ayaan ku eegi doonaa waad u xiiso badan hadii uu Liverpool ka noqdo idinka ayaan go'aamin doonaa hadii uu sii soconayo iyo hadii kale aad maasanteen. Haddii aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Timo Werner. Dabcan ninkan nadiga kubadda cagta Blues hadda uu ciyaaraya waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Leipzig xilareedkii hore farqi weyn ayaa u dhaxay. Dhowrkii ciise ugu horeeyay markii uu isagu ka ciyaaray Premier League wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay markaasii kooxda kubadda cagta Blues horyaalka ka ciyaartay inuu yahay horyaalka ugu adag marka laba bardhigo horyaalada kale gaar ahaan Jarmalka uu isagu ka soo ciyaaray. Leipzig waxa uu isagu yahay goolaliyahooda taariikhiga 98 gool ayuu isagu markaasi dhaafay waxaana uu ka mid ahaa wariyahanada ugu fiicnaa ee Jarmalka u dhashay sanadihii la soo dhaafay kubadda Jarmalku ay markaasi baratay waliba Leipzig xilareed cajiib uu isagu la sameeyay gaar ahaan xilareedkii hore ninkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea khubaradeedu ama rag fara badanba hadda waxay leeyihiin amay qalad ahay talaabadii uu wiilkan qaaday macnaha waxay iyagu qabaan ama dad badan oo khubarada markii wax falanqeynayaan aad degaysatid gudaha warbaahinta dalkaasi Ingiriiska xitaa marka jaraa'idadu kuwa ugu afka dheer da Athletic iyo kuwa kale waxay iyagu qabaan in wiilkan u fiicnaan lahayd marka leego inuu la sii joogo Nagelsmann sababo ku aadan
afkaarta macalinkaasi waliba sida wiilkan u noqon lahaa mid dhameystiran oo horumaray. Marka la eego waqtiga uu ka soo tagay, waxay ahayd waqti aan wanaagsanayn. Jiminisiga kooxdu meel wanaagsan maraysa, kooxdu fursad marka u haysata in meel dheer ay ka gaarto. Marka koobka UEFA Jiminisiga waliba gacanta PSG aad ogeydeen inay ku baxeen, laakiin haddii uu joogi lahaa marka meel dheer iyagu inay ka gaaraan. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa wiilka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea in hadda wax badan uusan la sameynin. Waxaa ka muuqata murugo wejigiisa, waxaa dareemaysaa inuusan faraxsanayn marka la eego in xaalku ku xun yahay, in